degmada Kalabeer 32 kilometir ee dhanka koonfureed Laascaanood ka xigta waa deegaan muhiim u ah magaalada Laascaanood maadaama 700% biyaha laga cabo Laascaanood laga keeno Kalabeer. Horantii sanadkan ayay dadka deegaanka oo kaashanaya maamulka gobolka isku tashi ku bilaabeen. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliya Cabdullaahi Abubakar Ismaan ayaa kormeer indhayn ah ku tagay isaga iyo wafdi wasiirraha uu hoggaaminayo. Ugu horreyn injineer Cabdi Fataax Cumar Faruur iyo odayaasha deegaanka ayaa wafdida uga warbixiyay marxaladaha ay mari doonto waddadu iyo sida ay ula soo dabaasheen 4 kilomitir oo carabuuxina. Tahay waxay u baahan tahay inaad idinka sheekayn mayso. Intii aynu soo marnay ilaa halka aynu taagannahay buurta ayaa caqabad waddada ah. Haddii aan Kalabeer la gaaro buurta hadii la gaaro waa meel banaan halkaas oo kala aan board lahayn oo hawadkiiba loo baxayaa. Haddii Ilaahay idmaayo marka waddada caqabadeedu waa halka aynu taagannahay ilaa magaalada. Intii aanu qabanay awooddeedana waad aragteen. Waxaanu soo dhaweynaynaa oo aanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa wasiirka taladiisii maantana talana waa ka rabnaa, waxtarna waa ka rabnaa. Mid hore noogu dhawaaqay oo hadeer noogu celiyo iyo mid uu yiraahdo wardad baan arkay gidaar ku xidhan oo Jamal Qaaf wadaye aan ka qayb qaadano. Xukuumadda ka codsayna iyo waliba maayaka degmada, degmaayaka degmada in waddadan si toos ah wax noola ka qabto oo aan hagar lahayn. waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeye dariiqa kan waa dariiq isku xidhaya. Insha Allah aan rajaynaynaa inuu isku xidha ilaa hawd ilaa xadka Itoobiya inuu gaadho. Baan rajaynaynaa. Waxaan leenahay hawshaasu dawa hawlina wadataal weeye dowladda hawshkaga aadanayd. Waxaan filaynaa inay wadada dhamaystiri doonto. Duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka Sool Saleeban Diiriye ayaa ka sheekeeyay sida ay muhiimka waddadan ay ugu tahay bulshada ku nool gobolka Sool iyo xitaa kuwa ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia. Waddadii u dhaxaysay Kalabeer iyo magaalada Laascaanood mustaqbalka la rajaynayo inay gaadho xuduudka Ethiopia hawshan ee halkaa wax lagu soo gaarsiiyay feer iyo faralaab marka kowaad oo ku faraxsanahay dadkan in badagu baaqi jiray war aynu gacmo wada jirba wax ku qaabtaan. Labada gacmood way istaageera marka wax qabsta wax lagugu daraa kolley haddaanu doodoosanahayna dee waxaan ku dari karo waan ku daraynaa haddii cagafteeda waa taa joogta anu xagga qalabkun baan muxuu ahaa dee ka saacidi karnaa haddii lahaydmo tanna maanta diyaar baa loo yahayada wasiirkiina la joogo uu idinoo faahfaahin doono waxaan ogeysiinayaa dadweynaha reer Sool waddo inaan ama aysan reer lahayn ama aysan cid gaar haysan lahayn waddo ay ummad ka dhaxayso sadaqa jaari ay tahay marka waxaan leenahay cidii wax ku darsan karta iyo cidii taageeri karta cid walay wadada taageer soo dhaweeyay. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliya ayaa la dhacay sida ay shacabka deegaanka dhexda ugu xidheen barbilowga waddadan iyaga oo soo gaarsiiyay meel wacan. Wasiirka ayaa sheegay in 22 miisaaniyadda dowladda oo 20% ayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka lagu dari doono. Waxaan isu leeyahay hawshaad qabateen cid qabatay way yar tahay aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa anagana wani dhiiri gelinaysaa inaanu idin qacan furnaano tala iyo tusaale labadaba wixii aanu idinka tarayno. Gudida hore war isku aragnay anagu miisaaniyad sanadeed baanu leenahay miisaaniyaddaas aanu qorsheynaa bishii saddexaad bay nagaga beegantay markaad bilaabayseen waxaan idin ballan qaadnay 2021-ka wixii aanu ku darayno inaanu mudnaanta koowaad idin siin doono insha Allah haddii Alla ka dhigo 120 miisaaniyaddeeda waxaan ku bixinaa waddooyinka noocan oo kale marka insha Allahu mudnaanta koowaad ayaad idin siin doona. Fataax Maxamed Cabdi Television Kasaab Laascaanood. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom